dimuqraadiyada ku soo noqono madaxweynuhu legacy-ga uu rabo inuu dalkan uga tago waxa weeye inuu jihada dimuqraadiga qabatsiyo siyaasadana shacabka gacanta loo geliyo si ay u codeeyaan yahortaniyahow intii odagu soo qorayay haddii la dulmiyo dumarka iyo dhallinyarada eedda iyagu may lahayn ilaa qalinkii baa laga haystay intii ergada dadban anigu ragga ergada dadban ka soo shaqeeyey baan ah gebigeedaba anigaa soo qoray 16 ilaahay dambigeyga ka dhaaf ragga iyagii waxaa ka soo shaqeeyey dee 50 qofna waa laga haysan karaa oo qabiil iyo oday iyo beela ka haysanaya 100 qofna waa laga haysan karaa laakiin berri markay ballaadhato haddii odagu ka tartan badiyo hadhow ha neersan haddii banka la isugu kiisaaray idinka iyo odayaashii oo odayaashii idinka dheereeyeen markay ayad qabsan doontaan Finally, doorashooyinku it's not only about national politics. Doorashooyinku waxay ka dhacayaan heer degmo sidii Puntland ay uga dhaceen, sidii Soomaaliland ay uga dhaceen. Waxay ka dhacayaan heer maamul goboleed, waxay ka dhacayaan jaamacadaha dhexdooda. Hoggaamin ba halka idinka bannaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Soomaaliya xagga nambarada la eego, marka la eego, duruufteedu ma xuma. laakiin nambaradan aad haysataan hadda sida gabadh yar ay sheegaysay waa kuwa hiil ku yimi oo gurmad ku yimi this time in la greeya la raba through elections qarankeennu laba process baa dastuurkeennu uu ka kooban yahay midna waa federalism federalization midna waa democratization haddii federaaliyiintu ay inoo kala qaybisay awoodaheennii iyo waxaynu wadaagaynay dimuqraadiyadu waa inay isu keen keento oo ay abuurto national perspectives oo anigu berri intaan xisbi samaysto aan idhaahdo dhallinyaro halkaasaynu u guuraynaa bidixii baynu aadayna inoo yiraah midig baynu aadayna oo labada ku kala safataan oo sidaa tartanku ku dhaco waxaynu ognahay soomaaliyey waxa aynu noqon karno baaquli boy waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn wax bii ka bilowdo xuduud aan lahayn waa beelay boqor ku bad cagta ee beelay bidix iyo midig boodan uu iska dhalin malaba shanta qaar adduunka ku dhaliyay ma aha lugta beele ee waa premier masterka ay sorry waay waan sabaxay iska ilow xuduudaha ku adeego premier masterka goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan